ciidamada amniga waxay sameeyeen ciidamo madani ah oo degan deegaanka Buufo oo ay u dhasheen ciidamada duubadigin kuwaas oo yacni shabaab kula dagaalamayeen amniga garab ay ka ahaayeen shalay waxay ku sameysay markii koowaad ma aha markii labaad ma aha markii saddexaad ma aha deegaankaas ayadoo ka og yihiin dhalinyaradii ciidamada madani ah baasuka ay la dhacday hal wiilna waa dishay halna dhaawac waaye labo qori iyo hal moobeelna waa ka soo qaateen ciidamada amisom beryahan dambe dhibaatooyin fara badan ayay samaynayeen ciidamadaas kuwa nabad ilaalin soomaali u joogo ma aha waa lala xiriiray fajii beesha jooga ayaa kala xiriiray markii hore inay difiraan ayay rabeen markii dambena laba qori iyo hal moobeel qofna inuu dhintay qofna inuu dhaawacay ayaga ayaa afkooda ka qartay waana ciidamada mashalaay fadhiyo ee kuwan baaq aan dirayo baarlamaanku cusub yacni mataqaana inuu qaydadaan uu ka geysto oo arrintaas uu ka hadlo baarlamaanku cusub taas ayaa yacni mataqaana uu baaqayaa inay yacni ciidamada amisoon sidii hore aan ahayn ciidamada amisoon madaxdooda sareen waxaa u jeedinayaa saddexdii bilood ee ciidamada in laskala bedelo intaysan dhicin isfahm deegaanka haddii ay isfahmaan dadka ay la dagaalamayaan ayaga isfahmayaan meesha wax wanaagsan marka imaado maatada ayaa dib u imaan doonto iyo shacabka ayaa dib u imaan doona marka si ayagoo yacni deegaanka aan la qabsanin si mar walba loo bedelo ayaan aada u fiican amisoon taas ayaan tara aan ugu jeedinaya.